مركا قارو وحن كفكرة وحن وباهنا يقول أهان اللي ركال دربا تؤمنهم سر وحويان إنا إذا قارن كمان تلاها بلي وحن الله يسكوها يسطو وحن ودريالكو كتاقيني هاي وحن الصفية الصفية سوما الملقى أيوتاي وإن نقى الشقديني وإنا كي ستايا لا تكي بشر انتي صدو كي بشر مركي مشاركي عروتي سلسيي إن اللي هذا وضدا كبح سفليان باطاي وقف liban salaaban diiri oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland oo aragtidiisa ka dhibanayay xeerka golaha wakiiladu ka dooday gacanta ay ku hayaan xeerka ciidanka Soomaaliland ay waxa uu si weyn walaac uga muujiyay qaabka xeerkan loo qoray waa inaga shaqadeynay waana xeerarka dalka cid ay tahay inay clarify gareeso xeerarka dalka ee qaranka mushaarka kaga qaadatana waa inaga waxaanu baahanayeen in ixtiraamno oo Ilaahay ka yaabno oo waxaanu qaadanayno ee umadkeena aanu siinayno inuu ka fikiro waxaanu baahanayeen inuu ka tagno qof jicleysi iyo koox jicleysi iyo mid jicleysi waan jiclaan lahaa inay xilbanaanada badankoodu saaka joogan laakiin waxaan ka xumahay inay 10 xilbanaan waxaan gaareen ay joogan marka aan soo noqdo xeerkan meesha yaala waliba marka maanta xaaladda taagan iyo xeerkan aan ka hadlayno la eego waxaan nahay hay'adda ugu sareysa amniga qaranka waxaan nahay cidii la xisaabtami lahayd xukuumadda waxaan nahay cidii madaxweynaha soo gal joojin lahayd waxaan leenahay awood ah inaan madaxweynaha u yaadno oo madaxweynaha ku xigeenka u yeedno oo wasiirka gaashaandhiga u yeedno xeerkani waa xeer muhiim ah 23 sanadood ay Soomaaliland jirtay muu yeelan ciidanka qaranka xeer 23 sanadood baa waxa lagu maamulayay bioflow bioflow waa leeqana waa xeer hoosad waxay gudahooda kaga heshiyeen ma naqaano asbaabta ay darajada u korodho ma naqaano asbaabta ay xilalka u kala qaataan ma naqaano asbaabta loo diro kuwa kursooyinka loo dirayo ma naqaano askariga la ganaaxayo waxa uu garanaysaa ku baxo waan ognahay in hay'ado badan oo qaranka mooday inay fadhiyeen xeerkan markaan soo noqdo mudane gudoomiyaha idinka raaliya aan waan u mahadcelinayaa gudiga aan ka mid ka ahay xilbanaadii soo sameeyay iyo gariiqaankaba waana bilow wanaagsan waayo dad wax horba miinaan haynin laakiin wax badan ayaa ka maqan waxaan u baahanyahay xeerkan inay helo sharci yaqaanna military oo nimankii xeerarka militariga yaqaanay ama qoliyaha maxkamadaha ee militariga inay khubara military helno ayaa muhiim ah in badan oo kamid oo isku soo noqonaysa oo in badan oo contradiction isku aba ku jirta waxaan jeclaan lahaa waan soo jeedin lahaa aad iyo aad anigu ka xun xilbanaadu ay wada baxaan waxaan jeclaan lahaa in xeerkan loo diro khubaro military oo deena khubara military inay koodsaad gareeso hawshan waxaan u baahanahay xeerar kale la akhriyo oo raadiyo la doono waxyaabaha la yaab kale waxaad moodaa oo kulli dayar ayaa baad moodaa inay ugu tahay gaasha marka laga hadlayo xeerka mushaharka oo kale waxyaabo fara badan baa khaldan aan u gooda dego duducdan xeerkan oo aan artikalada qayb ka mid ah istuul taago qodobka saddexaad ee xeerkan waxa ku qoran waa xadka dabaqaada xeerkan xeerka ayaa lagu dabaqayaa waxay ugu jiraa ciidanka cirka badda iyo dhulka waa sidii standardka ahayd laakiin sida aynu ognahay ciidankeena badda loogu meeyo ciidan bad mana aha ciidan qaran laakiin coastal guard baa la yiraahdaa hay'adaha naga caawiya xeer gaar ah uu leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha ayuu hoos taga waxaan moodaa in artikalkaas uu ka hor imanayo dhamaan xeerka ciidanka ilaalada xeebaha waxaan soo jeedinayaa artikalka in la calaamadiyo oo in ka saarno waxaan isku taagayaa waa qiyamka iyo asluubta ciidanka qaranka ciidanka qaranka marka ka hadal la qiyamkiisa iyo asluubtiisa aad buu fiican waayo waxaan ognahay imika magaalada Las Aaro la yiraahdo waxa deganaa imika 15kii sano ama 16kii sano ee ugu dambeeyay wali halkiis oo tacadiya oo la diiwaan geliyay mamqal waliba waxa kamid ah gurigii gudigii dabagalka hantida qaranka iyo golahaygii hore wax badan baan xogeyl ka ahay ma jirin halkana kamay dhicin ciidamaha ciidanka qaranka wuxuu qoray artikalkaasu xubnaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hoggaankooduba marka hoggaanka la leeyahay hoggaanku mataliyaha guudba mataliyaha guutada ciidanka xukuma marka ururka markaa jooga mataliyaha waa kii waa in ay waajib waxa ku waajiba inay ku dhaqaan qiyamka toosan ee dareecada islaamka waxaan qabaa inaan ciidanka qaranka ahayn ee uu yahay qof kasta oo muslima inay tahay waajib saaran inuu ku dhaqmo qiyamka toosan ee muslimka oo laa ilaaha illallah muhammad rasuulullah summa istaqim marka waxaan jeclaan lahaa balorta in la cadeeyo oo xarafkaana
أنا سرت أنا عضينا، وحنوقي ليا عتب كلارات قبل سبيت كعيدا كين، عيدا كقرق وحويلا ليا تلية أبان دولة محل إلى هذا أبان دولة هاللبات هو جامو قيمو تلسيو يقطوين. مرك هوري وحدوني أنا كسارو. وأن هناك كم كسودرنا ترى ذا أفتليانة جاه يكون قرن أرتكلسكا وصح والله غبا ورسيد وقول سيه وقبل سمة كأيده كونه كسعين قد جسوا الرسية قد عند مك سوا بعديبا لكن ترى ذا وين لقوب الدلاء مكو لا بصدح أما وين لقوب الدلاء نصيده غير تكهو سيسا بتشح إن أرتكلك أيضا كبدا هل كأكو ترى وأح حرف ك محل غير تا قريب تطا قبل سمات عيدا كي نقرن كحرف كتشا وحقول يا إنه عيدا كبد ويهاي لما عيدا كنب حلي هذا يبد ويهاي عيدا قرن وحنا السياحة وكهر ما نيا حركة شريستي تناد أرتيكل 85 2018 حركة إلى رضا حبها سؤالا قول الكيس اللي حد أرتيكل كيس لباد يقول يا إنه هوست ليه وصار بريمة جودها كانوا حش على لاين لقى صار مش ما دام إنه رجع بارين عيدا كي نبده عدعة وسين يكال ميسا سيو كلميانا وينوم سيدسان وحن استورت هاجة يا قلبك السجالات وسارد قاشان لقى أرتكل كل حد عينك قرنك وإن لبيو كوم ها عينك قرنك إن عينك قرنك كدكتو كقوليسته كقوليسته ها كقوليسته إن كإلاليان قرنك خطر كجا إيمان كرتا عدو وجودها عدوك الدبدة يك جودها بع، عدوك جودها مركل الله إجا أرتكل كا عينك قرنك ومحل صارنا مركل أرتكل كا عينا واجب وكده عينك قرنك وين قريب كنا غضان أمن وجودها عينك قرنك ملة رجل إلى هذا وحيحل سارينهن سد حيرك قرنك أي قرية يعني الدستور كقرنك وقرية وحيحل سارينهن عدوك الدبدة لكن ويكهوا الجلي كران جودها مركل الله باهوا يعني سد أكد البضان ساكش أو دولة sida wasiirka amniga qaranka oo kale marka duruufo ama deeyo xayaba kale baasina ay dhacaan artikalkan waxaan odsan lahaa inaynu ka saarno xeerka waxaan soo jeedinaya qodobka 13 ee xeerka oo qoraya mudaxileedka taliyaha ciidanka qaranka mudanayaal marka laga hadlayo taliyaha ciidanka qaranku ma aha xisbi qaran ما ها هيئة زي ما حكوا هذا أن الديمقراطية وملتري ملتري مركز لقاها لينا ملتري الدنيا ما تشروا لينا هاد تيم بخش غيني أما تيم كاسولية وهن أتصل لها أرتيكل كا إن لينا هاد تليها أيضا كا وحيل كا هيني عشان سنو إن لقى صار مش ويوم ما صح إن تليه إن لينا عشان سنو أبو هيني تبين هو ستيه وحصل تكلم ده من هالكو حجارسي وحجارسي كرامينا نشري سيدا أوجد وحن قبائل إن قدر بكاس وقف كي هاي ciidanka qaranka en artikalka 14aad maxaa tii xilwaan ya en godobka 16aad warbixinta golaha wakiilada wuxuu qorayaa artikalkaasu sanad kasta bilowgiisa wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka qaranka waxa waajib ka ah inay hor imaadaan gudiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay warbixin ka siiyaan xaaladda difaac amni ee dalka si waafaqsan qodobka 13aad ee dalka farqadiisa 7aad waxaan ku dari lahaa artikal 2aad oo ah lambar 2 oo ah sidoo kale marka ay u baahdaan gudiga arrimaha gudaha ee maxaa amniga qaranka gudiga amniga iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiiladu marka ay u yeedhaan ee kale waa inuu iman kara oo aanay diidi karin si mar hore u dhacday xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xilka iyo waajibaadka shaqo ee ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin waajibaadka taliyaha ciidanka
ciidan ka qaranku oo laga marka laga hadlayo waajibaadka ciidan ka qarankana waa waajib ku wana ku wax waajib ku ah askari kasta oo ka tirsan ciidan ka qaranka artikaladuna ma aha wax maalin wax u baahan in la cadeeyo maadaama aanay ahayn wax de muddo dhow jiraya ee noqonayaan wax life cycle kooda uu raagayo muddo dheer jiri karaya sida awgeed artikalka shanaad ee la wadaagida xogta khatarta taagan ciidamada qaranka oo kale iyo hay'adaha amniga la wadaagida xogta taagan marka laga hadlayo ciidanka qaranku sidoo kale ognahay waxay leeyihiin hay'ad sirdoon hoggaan sirdoon oo ciidanka qaranka xogtiisa raadisa hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka halkan waxa la wax kaga xuseen ma jiraan marka laga reebo artikalka waxaan soo jeedinayaa in qaybtii hoggaankii sirdoonka ciidanka qaranka waxa lagu soo koobay hoggaano oo keliya waxaan soo jeedinayaa in artikalka aynu cadeyno inuu ciidanka qaranka uu yeelan karo hoggaan sirdoon sidoo kalena aynu cadeyno hoggaamada ku qoran qaab dhismeedka ciidanka qarankeena artikalka sideed waxa uu qorayaa iyadoo la kaashanayo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiirka wanaagsan ee lala sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka ee wadamada jiiraanka iyo wadamada kale ee beesha caalamka oo ay ku jiraan iskaashi iyo difaac arrimaha amniga guud macnaha way wadaagi karaan ayay u dhigan tahay waxaan ku kordhin lahaa inay wadaagaan xogta sirdoon iyadoo la kaashanayo hoggaanka sirdoonka ee ciidanka qaranka iyo national intelligencygaba sida aynu ognahay national intelligencygu cidda waan countable-ka u yahay waa madaxweynaha qaranka iyo hoggaamada ciidamada marka ciidankuna isagoo kiisa wata ama ciidanka dhexdiisa noqoto waxweyn ciidanka qaranka dee waxaa jira ciidan la shaqeeya oo dharcada oo xataa aan dirays qaadan sidaynu ognahay waxaanu u baahannay inaynu cadayno oo frifaygareyno meelahaasoo kale qaabka aynu isu dhexgelayno wadamada kale ee deriska maxaa inagaga xidhan maxaan la leenahay jabuuti oo kale maxaan wadaagnaa maxaan uga baahannahay etoobiya maxaynu wadaagnaa maxaan wada leenahay maxaan kale leenahay waa inay caddaadaa waxaynu leenahay marka badda laga hadlayo oo kale maxaa yaban inaga dhexeeya maxaan la wadaagnaa maxaan kale leenahay maxaan inagu maxaynu gaar u leenahay maxayse gaar u leeyihiin waa inaynaan ka shaqayn dan cid kale iyo aynu ka shaqaynaa dankan dalkeena iyo dadkeena oo aynu ka hormarinaa mid walba ta innaga dantu ay inoogu jirto libaan saleebaan diiriyo sii wata doodiisa ayaa sidoo kale soo jeediyey inaba yaraatee aan laga jirin mushaarka askariga dembi gala iyo sidoo kale askariga dhinta oo la siiyo qoyskiisa askariga ciidanka qaranka ee dembi gala askariga ciidanka qaranka ee dembiyeed gala kama dambaysa oo uu ku dhacay xukun ciqaabeed xadhig ah waxa ay waayaan mushaharkooda joogtada ahaa mushaharkii darajada dugnooyinkooda gaarka ah saadkii daryeelkii dawooyinka aqalkii uu deganaa haddii uu ahaa guri ciidan iyo inay ka guuraan inta ay ku jiraan xabsiga macnaha askarigaasi dembiga uu galay waxaa loo ciqaabay dumarkii iyo xaaskii ehelkiisii hooyadii iyo aabbihii ciddii askarigaasi mas-uulka ahaa lagana yaabo inuu askarigaasi ahaa askari ciidan qaran ah oo hadduu doono waqtigiisiiba usoo horay ciidanka qaranka oo dibadda fal dembiyeed ka dhacay waxaan qabaa askariga dembiga galay dembigiisa iyo muwaadiniinta xaqa u leh ee ah maxaan ku dhahdaa askartii sheeg ubadkii yareeraa iyo masaariiftii xaaska ama hooyada ama aabbaha oo kale masaariiftoodii iskuulladoodii waxyaabahoodii iyo dembiga askarigu uu galay inay kale laba artikal tahay waxaan qabaa qodobka in meesha laga saaro askariguna wuxuu leeyahay dembigiisa laakiin waa askariga in la siiyo xaqiisa oo loo celiyo maatida iyo dee dadka uu mas-uulka ka yahay la siiyo wixii uu siin jiray wuxuu heli jiray oo aan dee la baqtiinin dee dadkii kale waana waajib saaran xukuumadda waa waajib saaran maxaan ku dhaha taliyaha ciidankiisa askariga dembigiisa ha lagu qaado laakiin ha la siiyo runta xuquuqdooda iyo xaqiisaba waxaa ku jira ciidanka xuquuqdooda sida aynu ka war hayno waxaa jirta muddadii aynu soo dhaafnay askar ku dhimatay jiidda askarta ku dhimatay jiidda ee u dhimatay qarankooda oo xuquuqdoodii markii kii 7-kii bisha dhintay laga jaray 3-kii bisha waxaan qabaa inay gaf qaran tahay
هديتنا نوجينا يمكن هذي الشيء وحلا جاي باين بدور عيدا كم داني عبكوجي وحلا هاي أسكاري كودن تي قربت الدجالك أما شيء تسوى شو كودن تي أما دجالها كودن تو أما حقه ما هو يمدو وحن قوائن ولاي هاي حقوقه ولاي هاي أسكاري فيلك تاجن وحين أنا لقى شرين وحن سوى شيء أنا لقى شرين وحن لقى شرين مشاركيسة وحن سوى شيء دليا إن عن نك نوشي سكوك عطي عيدا كقرنك سوى اللي حلين شرا دنتي ودي دور عروتي سشن شراي اللي حشرا كشران إن الله ورم قري عيدا كأدقني إن كبح مشاركينا بشابه والله قشرة وحق أقول إيه هاي الدولة دوينا كفالة قاعدته وبتكاير روح برشدود وحق لو أقول إيه هاي الدولة دوينا كفالة قاعدته وح برشدود وح الدولة ده حق أقول إيه هاي كفالة قاعدته هو يقول يروح يقولها عرلها ين لكن إن اللي يراه ده الله سوق هذا إن كيستي لا تكي بشر إن تيسود كي بشر ما كي مشارك عروتي سلسية إن اللي يراه وضدها كبح سفليان باتهاي وقف وأنا قف لقى لي عينك قرنك وحن قبا إن أرنتها الله سوء عليه ورقي كل انتي إلا قرنا يوه دمانتو الله سوء عليه حقوق دوده وقدما انتي حلبان سلابان ديريه وحودو دي ساها كاقه هدلي قدو بكالي أو تلمامي إني مهيم يين حير كان إيا سدو كالي دقن قل كيسا نظامك مشهر بحنت عينك قرنك أرتكل كا تضوي الله باترادو قريو وحن قبا قبيه هامبا إن قدو بكا أين بدلنه waxay noo qoran hanaanka uu xeer ku jideeyay ayaa loo siinayaa xuquuqda mushaharka ciidanka sareeyo guud waxa la siinayaa mushahar u dhigmo wasiir mushaharka wasiirku waa imsa markaan isoo diino golaha ugu sareeyay waxaan nahay sharci dejinka dalka wasiirka qaran mushaharkiisa waa taqaana 12 milyan waa 17 milyan marka mushahar laga hadlay halkan gunno ugu qorna نكل هذا إذا محاك كل هذا إن مشهر كلاسيانة يو تليها جودة أيضا تدوي يو 20 مليون محاك كم غطاء وحلا جرن كرو سريع غاز سريع جوتو وحلا سينا مشهر لقمة جاسمها جود أجاسمها جود سلحيار كشغاله وقبه وشغاله كم إذا شغاله دولة ده مشهر كيسه وهل مليون أجاسمها جود مشهر كيسه وهل مليون لكن حلو يقولنا وده حيسا سجال مليون إلى سديد مليون إلى يلا 120 مليون أجاسبيش جودة قرنك هل كنا كمان نحسن جنويك أجايو مشارك أجاسمها جود مشارك أجاسمها جود وأنت وحنا قبا إن استيبل كواهين إن لا هذا فول كورنيل أفرت قاشان لسرة أفرت توند العادة مشان توند العادة ستة هل سي هل مليون سحنا معها وعيدهم كل شغين كنا معها وحنا قبا إن يقف كتاي إذا قرنك een waxaan ku darayaa imika marka laga hadlayo sareeyo guuto wada waa uu general ama waa gaashaan la sare waxa ku xiga saraakiisha ka hooseysa marka la ilaalo xidigle ama xidigle oo kale xidigle 104 baa la soo qaaday xidigle marka mushaarkiisu 104 noqdo oo noqonaya 250 kun oo shilin Soomaaliland muxuu noqonaya sareeyo dablaha ama alif laha ama xarig laha ama laba xarig laha iyo saddex xarig laha yisraak xiyeenada kale waxa soo jeedinaya in base-ka mushaharka ciidanka qaranka laga dhigo base-ka aasaasiga ah ee caadiga ah ee shaqaalaha dawladda ee eeda base-ka shaqaalaha dawladda ee eeda ah in laga dhigo soo jeedinaya mushaharkiisa oo loogu daro wixii ugu nayaasho dabadeedna wixii ka sareeya halka loo waxeeyo nool bar darajada uu dalaco loo dalaco waxaan idii sheegayaa gudoomiye iyo xildhibaano mushaharka aynu kordhinay ama aynu kordhinay ciidanka qaranka waxa loo kordhiyaa base ciidanka qaranka laga kordhiyaa oo 800 kun hadii aanu 20% kordhino waxa laga kordhinayaa 800 hadii aanu 10% kordhino waxa laga kordhinayaa maxaa kulaado waxa laga kordhinayaa 800 waxaan soo jeedinayaa in askariga mushaharkiisa loo kordhiyo wixii ciidanka qaranka loo kordhinayo oo ay ku jirto darajada uu dalacay darajadana uu qoondeeyo wasiirka iyo gaashaandhiga bay of law ay ku soo saaraan oo ay yeelato habra caadi ah lagu soo maxan kulaada xeer nidaamiye lagu soo saaro askariga dalacada waxa uu ku qaadanayo waana qaba bay of law gooda ayaa qoraya ciidanka laakiin bay of law gooda waa in loo eego oo ay ogaadaan gudiga maxaa la daraja bixinta ee heer qaran
waxa ku jira qodob la yiraahdo barnaamijka shaqo qaran waa arti qodobka 82aad waxaan soo jeedinayaa mudanayaal barnaamijka shaqo qaran inaan u raacno sida uu yahay ay u qaataan ummadaha ina la midka ah waxaanu nahay dad iyo dal aan aad u tiro badnayn waxaanu nahay dal aad iyo aad iyo aad mandaqad xasaasi ugu nool sida aynu ognahay dhamaantay waxaanu ku nool lahay mandaqad barn state ah waxaan soo jeedinayaa xildhibaanayaal idinkoo raaliya in shaqo qaran marka laga hadlayo aynu ku bilowno shaqada qaran arday kasta oo ka baxa dugsiga sare arday kasta oo ka baxa dugsiga sare uu galo laba sano oo shaqada qaranka laba sano oo difaac qaran ah sida ay ahaan jirtay dowladdeennii hore sida ay yihiin dowlado fara badan oo imika dunida ka mid a war muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu noqdo ciidan kayd ah oo saacadda loo baahdo dagaal geli karaya waxaan soo jeedinayaa in laga dhigo oo aynu ku soo koobno arday kasta oo dugsiga sare ka baxa inuu galo shaqo qaran oo uu helo tababar ku filan sidoo kale tababarka la siinayaa waa inuu noqdaa tababar dhammaystiran oo waaxyaha kala duwan iyo hogaamada kala duwan ee ciidanka dhex ardaygaasu marka uu dhammaysto labada sannadood wuxuu geli karaa jaamacadda uu doono wuxuu geli karaa ciidanka qaranka waxa uu geli karaa inuu iskii u shaqo tago laakiin wuxuu noqonayaa askari kayd ciidan qaran ah askari kayda oo saacadda loo baahdo u diiwaangashan ciidanka qaranka xogtiisana lagama saari doono kaydka diiwaanka ciidanka qaranka wuxuu ahaanayaa askari saacadda loo baahdo loo yeedhi karo saacaddii loo baahdana la adeegsan karo